wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa horta golaha guurtida ee Soomaaliland isagoon su'aalo lagu weydiiyay kharashaadka lagu kordhiyay warshadaha yaryar ee ka jira gudaha Soomaaliland sida faafaynta warkan ee noogu eegay wariyahayaga Maxamed Faarax Oomaade oo nooga soo diray magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliland Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa waxa uu kulan la yeeshay gudiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland waxana wasiirka wax laga weydiiyay anshuur la sheegay in lagu soo rogay warshadaha yaryar ee ka jira Soomaaliland kulankan intii uu socday ayaa saxaafadu waxa ay ka ahayd dib joog saatee markii uu soo dhamaaday ayaa waxa warbaahinta la hadlay wasiirka iyo mudane ka tirsan gudiga joogtada ee golaha wakiilada Soomaaliland halka waxaan la joogay wasiirkii daaxiliga iyo wasiirku xigeenkii isna daaxiliga arrimaha maamulka annaga u yaadnay guud ahaan wasaaradda iyo sida uu shaqeeyo iyo dhibaatooyinka yaala baan wax ka weydiinay kulli arrin gaar ah aanu iyadana wax ka weydiinay way jirtay waa buuq ka taagan cashuuraha warshadleyda iyo dawladda hoose Hargeysa ka dhex taagan taana waxba ka weydiinay runtii kulankaanu isugu nimid ee kulan shaqo ahaa maaha press conference ama shir jiraayid wasiirka iyo ama wasiirada dhanba marka dayad wax weydiinaysaan adeeg xafiisyadooda lagu weydiinayaa oo ay shirshiraad lagu qabray ama wax su'aal lagu badal lagu weydiinayaa kulanku intaas uu ahaa mushkiladda aanu kala hadlaynaa guud ahaan kuwaas ayayna warbixin kooban bay naga siiyeen wixii su'aal xildhibaanadu ka weydiiyeenna waa uga jawaabeen arrin shaqana runtii way ahayd waxyaalo fara badan waxyaalihii laga hadlay marka kulanku intaas uu ahaa waxaan jeclay wasiirkan inaan kalmad kooban siiyo halkii press conference-ka su'aalaha maaha xafiiskiisa loogu tagay haddii su'aal la weydiinayo laakiin isna inuu kooban ka yidhaahdo waxaanu ka wada hadlay baan jeclaa waxaanu halka u nimi warqad ay noo soo direen gudigu oo ay rabeen inay su'aalan naga weydiiyaan arrimo marka ay u arkeen muhiim yihiin ta ugu muhiimsanana waxay ahayd arrin la xidhiidha cashuur yar oo cashuur khidmadeeda oo aan ku soo rognay warshadleyda biyaha taasoo warshadleyda biyuhu ay dareen ka muujiyeen inay ku badan tahay oo ay gudiga ugu yimaadeen tiina sidii ay naga ahayd ayaanu uga jawaabnay waxaanuna aaminsannahay inaanu ku qancinay inay ahayd inaanu aragno inay tahay mid macquula waa cashuur tan layaho khidmadda ama xashiishka xashiish khidmadda xashiishka arrintaas ayay la xidhiidhay oo markaa ay hubinayeen in ay sharci tahay inaanu soo rogno cashuurta sidaasa tiina waanu ka jawaabnay oo wixii sharciyan loo banaynayana waanu tusaalaynay arrimaha iyo arrimo yaryar oo kale oo isla howlaha wasaaradda ah ayay wax naga weydiiyeen wakiiladu iyagana waanu ka jawaabnay si sharaf leh ayaanu isula fahmay waxaanu u arkaa inaanu aanu si wanaagsan Maxamed Faarax Oomaade wararka warbaahinta SBC Hargeysa.